أدال أبيغا عوضا محان وايسا وايدي هيا شيكو هيا محيكو ساب سنتاي وا مالاي دوريس جعلان شيكا دا حمروني كدابي وانا مالاي دور حمروني للغيلا اوكي صح ان هاد دكور ولا انا اوكو لاي صح حمروني كدابي هاد دكور وحاد عذي دورو او حيتيك جرتي بد حيبتا مرة ولا بيتيجي جرت كلا بولبو. علمني تيجي جرت لوجيه. مركب بدأ وحاكب وح different kind of ملاي فر بدن أو color بدنه. ها. أو حاجة على تكي وعسى أو جدود كها. ملاي جدودو. مل مل. كلا بولبو بس وتجلس وتجلسي ما أنت بحيت تريش بحركب ما أنت واقر هنا يترشى كذا. ها ما حالانك بعد ما تكين سكري. لا وحيد هذاني وأذن كوج على ذي إنه كوديت كرينا وربا. هيا. ملاي وتر ملاي وحيري that can oo badda ku jiro malaayidan aniga maxay iga jeclaatay waxay tiri gudoon say iga jeclaatay ah waxay tiri color kaadan jeclaaday color kaad qofkana wax uu ka heli karaa ha ha color waa laga heli karaa sax marka ha adiga way balameen maalintii ku xigtay isagana wuxuu weydiyay in intay geeyneysa ha waxay tiri marka waxaan kugu casumaayaa maqaayad aan waligaa wax ka cunay jiraaniga fariid bas galabti kale way soo baxeen labadoo way soo raaceen maqaayadda imaaday iyada mar walba dooraas maqaayadda wax ka cunay jirtay waraw haaji gudoodo ay soo wadi ha meesha markay fariisteen kabaleeriga yimid haya maxal keenna way kabaleeriga marka wuxuu yiri ilaan isaga wuxuu matalaanin inuu yahay mugta malaayiga markaas wuxuu yiri maxaa marka u baahantiin caawo casha ay cuntaan ha markaas en kabaleen malaayigu wuxuu yiri ani waa lay wada tirshadan ay wado maamadaana ay wado ha marka iyadan waxay tiri hadii aniga la igu soo wareejiyay waxaan rabaa ay tiri ina u keentay ninkan bariis oo lagu umitay malaay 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 cunaya fariid bas markuu kabaleeriga baxay ha malaaygii la keenay ibriiska la keenay iyo wixii dhan la keenay oo kabaleerigana baxay wuxuu weydiiyay atrishadii oo balansay wuxuu yiri doore animation waxa ii keentay ina wax cuno waa invite grace laakiin hadii caaw waxaan anaga cunno ama anagu dhaxda ka cuneyn cuntadan ay yimaadaan dad kale ay codsadaan bariis lagu umitay malaay malaay oo aysan olin ana lay dubanow yiraas waxna aqtano meesha ka baxay ka meesha ka dhamaatay malaay hadii si ay ki ugu dambeey waaye lacala hadii customer imaadaan oo malaay ay weediyaan ana irid ma ka dagoeyseer maaye haa marka sheekada taawada ay ka sii taawada marka sheekadan waxaan rabaa dadweynaha inay weydiin inay fact tahay ama friction ay tahay iga laga rabaa inay ka jawaabaan hey horta af Soomaali ka dhig baad dadka fact iyo friction haa waxaan macnaa idinka rabaa inaan ka jawaabtiin sheeka sax inay tahay iyo mid macnaheysa ee run sa ee run ahayn inaan kala sheegtaan yoodan way sax maxay laad way ka jawaabt maxay laad maxay ugu jawaab dadka maqashay waxay tiri waa wax oo la sameeyay sheeka sameeyay aa taas aan la intu kusameeyno adiga ma deganeysaa gobolka ka tagtiye maxaan ka tagane gobolka ka tagtiya waxe malaaygi iyo dooradii jaceel saaida dhaxmari waxaas inta malaay arosa imaadi malaaygi dooradii soo jarsadi diiq iyo iska soo jarsadi walisi walisi arooski antay lagu dhigaayo badda hadii ay door ay gasho ay door badda hadii gasho waa kagay ama malayna dis banaanka imaado waa dhimaa selo ninkaha ninkaha yaa laga rawaa adiga ninkaha ninkaha adii babikra linkeena door hadii badda gasho waa dhimaa malayna dis banaanka imaado ne ha marka jacayl ko jacayl jiraba ma ahanbe ha marka wax la sameeyay inay si ay kaas lagu fahmaa mayno ma sha Allah